بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بإذن الله جل وعلا سيدنا الشيخي waxaynu qaadan doonaa muxaadaro ciwaankeedu yahay athiqatu billah ilaahi subxaana wa tacaala oo lagu kalsoonaado muxaadaradan waxaan is leeyahay waa muxaadaro waaqiceenna aada wax uga tari doonta maadaama aynu ku jirno waqti adduunyadu aada u kacsan tahay oo uu ku faafay fayraskan loo yaqaano corona virus dunida islaamka iyo dunida kaleba meelaha qaarna u hayo meelaha qaarna weli aanu soo gaarin hase yeeshee dadku ay baqasho aada u saa'ida ay dareemayaan ayaa waxaan isiri muxaadaradani waxbay marka ay ka tari doontaa maxaa yeelay kalsoonida ilaah subxaana wa tacaala lagu kalsoonaadaa waxa ay qofka ka fududeysaa walbahaarka iyo warwarka badan bay ka dejinaysaa waxaan insha allahu tacaala mawduuca u qaybin doonaa saddex qaybood qaybta koowaad waxaynu ka dhigi doonaa tamhiid google dhig baynu ka dhigaynaa qaybta labaadna asbaabaha keenaya inuu qofku yeesho kalsooni ama ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaado waxaynu majliska ku khatimi doonaa qiso hal qiso ama laba qiso ayaynu markaa insha allahu tacaala aynu ku khatimi doonaa الثقة بالله من العبادات القلبية كالسونة الله سبحانه وتعالى لو كالسونة ذا وحيكمتها عبادين كقلبية عبادين كالله سبحانه وتعالى نقاط دون صدي إن الله سبحانه وتعالى قلنا وانا إنه أي وحلو قيبية عبادة قلبية هي عبادة بدنية عبادين كقار قلبي قوم بامركا لقلي مادا عبادين كقارنا jawaarixda ama xubnaha ayaa lagala yimaadaa marka kalsoonida ilaahay subxaana wa tacaala lagu kalsoonaada waxay ka mid tahay cibaadooyinka qalbiga ka dhacaya ayaa marka ay ka mid tahay wa hiya min sifaat al-anbiyaa'i wal-mursaliin waxay ka mid tahay kalsoonida ilaahay subxaana wa tacaala lagu kalsoonaada astaamaha ama tilmaamaha ama sumadaha ay marka ku tilmaanayeen ama ay lahaayeen anbiyaasha iyo rusushu ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsanay anbiyaasha iyo rusushu waa dadka u haysta weeye waa dadka ugu qiimaha badan weeye waa dadka ilaahay subxaana wa tacaala uu risaalada ku maamuusay tilmaamaha ay bulshada inta kale ay kaga gadisnaayeen baa waxaba ka mid ah inay aada iyo aada u sarreysay kalsoonida ilaahay subxaana wa tacaala ay ku qabeen dhammaan anbiyaashu way ka siman yihiin haddaynu tusaale ahaan u soo qaadano laba ama saddexan u soo qaadano nebi ibraahim calayhi salaam saa taqaanaan waxa uu ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray qoom shirkigu biyo dhigay oo asnaam caabuda ayuu ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray waa kii markii ilaahay soo saaray isku taagay dacwadda iyo inuu markaa qoomkiisa uga digo shirkiga tawxiidkana ugu baaqo arrinta noocaasa markuu aada isku xilqaamay
ayaa qoomkiisu u adkaysan waayeen ama mushrikiintu u adkaysan waayeen. Markii dambe waxa ay gaadheen markii ay dee dabcan ay xujadii ay kaga adkaan kari waayeen ayaa waxay qaraar ku qaateen inay dilaan oo weliba ay gubaan, isagoo markaa nool iyo dabka ay ku tuuraan ayay isku waafaqeen. Dabeetana dab weyn bay markaa ay shideen oo de qofka basharka aan wax weeye marka hambeynay. Markii ay haddaba nebi Ibraahim ay dabka ay ku rideeyeen ayuu wuxuu lahaa xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, ilaahay baa wax weeye markaa nagu filan, cid la tala saarto la cuskadana isaga ayaa u sita. Buu markaa nebigaasi labal u fiirsada, kalsooni buu ilaahay subxaana wa tacaala ku qabay muu calaacalin. Wax weeye markaa walbahaar iyo argagax toona kamuu muuqan, tanaasul markaa ma uusan samaynin. Waxa uu yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, ilaahay buu ku kalsoonaa. Dabcan ilaah jalla wacalaa cidda ku kalsoonaata waa badbaadiyaa, ilaah baa subxaana wa tacaala badbaadiyey. Dabkii ay wax weeye ku tuureen baa ilaahay amar siiyey, ilaan dabku waxa uu ka mid yahay makhluuqaadka ilaah, ilaa idankiisu dabku wax ku guba. Waxa uu ilaahay subxaana wa tacaala yidhi qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa ibraahim, waxaanu ku nidhi naartiyay dee qabow u noqo oo nabadgeli nebi markaa Ibraahim. Sidaasuu ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. sidaasi lamida nebi Muuse calayhi salaam markii ninkii taaqiga ahaa Fircoon odhan jiray uu ka cararayay isagii iyo reer Banu Israa'iil intii rumaysay, ilaahay subxaana wa tacaala markuu siiyey wixii isaga rumeeyey inay markaa israacaan oo meesha ay ka baxaan, waa kii Fircoon iyo ciidamadiisii oo de aada u fara badan oo isku raran oo huweni ay daba kaceen xagga wax weye markaa badda la iskula kacay. dabeetana markii intii la socotay nebi Muuse calayhi salaam markii ay usoo dhowaadeen qoladii Fircoon, ciidankii Fircoon markay usoo dhowaadeen oo ay markaa wax weyn isku muuqdeen labadii ciidan markay isku muuqdeen, ayaa waxaa baqasho muujiyey intii la socotay nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay falamma taraa aljamcaani qaala asxaabu muusa inna lamudrakuun qaala kallaa ina macya rabbii sayahdiin. markii labadii jamaac ama labadii col markay isku muuqdeen ayaa nebi Muuse asxaabtiisu waxay yidhaahdeen inna lamudrakuuna, waa nala haleelay, alla waa nala haya. hortoodina baddii baa dee ahayd oo xagan kalena ciidankii Fircoon baa markaa raadkoodii ku haya oo dee raadkoodii hayo daba cararaya. waxa uu yidhi nebi Muuse calayhi salaam kallaa kadaaya arrinku sidaa ma, inna macya rabbii sayahdiin, rabbi baa aniga ila jiro, isaga ayaa marka ay hanuunin doona, isaga ayaa dariiqeena ku badbaadin lahaa, igu ilhaamin doono, nagu ilhaamin doono. ficlan ilaah jalla wacalaa markiiba isagaa markaa faraj u keenay. baddii markaa ay hortaagnaayeen baabalin usha ku dhufo, waa kii ku dhuftay, dabeetana baddii u kala baxdayo halkaasi markaa ay ku badbaadeen. sidaasi lamida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isaguna aad iyo aad buu ilaahay subxaana wa tacaala ugu kalsoonaa. mawaaqif wax weeyaan aada u faysa oo muujinaysa kalsoonida rabbi subxaana wa tacaala ku qabay baa diinteenna ku duugan. haddaynu wax weye markaa bal soo qaadano, tusaale ahaan waa kii kulahaa saaxiibkiis abubakar asidiiq radiallahu canhu ardaa, wahumaa fi lgaar, iyagoo godka warkaa ku sugan, waa kii lahaa laa taxzan ina allaha macna. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray oo dacwad muxuu ahaa dacwadii towxiidka uu bilaabay, waa kii qoomkiisagana markaa ay u adkaysan waayeen, waa kuwii markaa dhibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. markii dambe rasuulka loo ogolaaday inuu ka hijroodo, markuu sii socday isagayo waxaa israacay abubakar, ayaa markaa israacay dhexdii markaa ay ku sii nagaadeen ilaa saddex habeen bay meel guud ay ku sii jireen. tegitaanka markay iyagu meesha kasoo tegeen, nimankii wax weyn reetuulkii intaa kumay kaaftoomine, bale way daba socdeen. waxay madaxiisa ay dul dhigeen isagoo abubakar baa ciddii keentay in intaasoo abaalmarina markaa wax weyn la siinayo. iyagoo godkii ku jira ayaa noocma abubakar baa baqay baqasha ka muuqatay, markaasuu ku yidhi laa taxzan ina allaha macna, ha murugoonin, ilaah baa subxaana wa tacaalana weheliya, ilaah baa subxaana wa tacaala inala jira. sidaasi lamida abubakar baa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam rasuul allow, nimanku siday noogu soo dhowaadeen, godka iyagu ay ku jireen bay soo dul istaageen, hadduu midkood hoos u yara eegi lahaa gommadiisa waa uuna arki lahaa. waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam abubakarow laba ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saddexeyn, maxaad u malaynaysa
laba wax weyaan qof laba ruux ilaahay subxaana watacaala saddex ku yahay maxaad u malanaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa mawaaqif runtii tilmaamaysaa kalsoonida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay subxaana watacaala ku qabay almuhim ambiyaasha oo dhan baa sidaas tilmaamaha marka lahaa nebi kasta haddaan sudhaano soo qaado waqtigaabay nala jiitamaya tusaale ahaan saddexda nebi ayaa marka uu ululcasmiga ka mid a ayaa wax weeye marka inagaga filan wakadalika hiya min sifaat asaadiqiin almukhlisiin dadka saadiqiinta ee iimaankooda ka run sheegay waxwey mukhlisiinta ah tilmaamo iyana ay ku tilmaamo yihiin waa mid ka mida wey wathiqatu billaahi tajcalu lmar'a raadiya billaahi caza wajala kalsoonida ilaahay subxaana watacaala u kalsoonaadaa waxay qofka ay ka dhigaysaa mid ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon bay ka dhigaysaa waman wathiqa billaahi najaahu min kulli karbin wahamin waqamin wadayqin qofka ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaada waxa uu ilaahay ka badbaadinayaa dhib kastoo soo gaadha cidhiidhi kastoo soo gaadha walbahar kastoo soo gaadha ilaah baa subxaana watacaala faraj markaa waxuu uga keenaya uga furaya taabiciga la odhan jiray abulcaaliya waxa uu yidhi raximahu llah ina allaha tacaala qadaa calaa nafsihi ana man aamana bi hadaah ilaahay waxa uu naftiisa ku xukumay oo isagu markaa wuxuu isku xukumay qofka soo isaga rumay inuu hanuuninayo qofka soo iimaan markaa laga helo inuu markaa hidaaya siinayo wa tasdiiqu dalika fii kitaabi illah arinta caddaynteeduna ilaah kitaabkiisa ku sugan tahay waana qowluhu jala wacalaa waman yu'min billaahi yahdi qalba qofka ilaahay subxaana watacaala rumeeya ilaahay qalbigiisuu hanuuninaya waman tawakala calayka fa qofka ilaahay subxaana watacaala tala saarta ilaahay baa ku filan wa tasdiiqu dalika fii kitaabi illah arrintaa rumaynteeda amaba caddaynteeduna ilaah kitaabkiisa ayay ku duugantahay oo ay ku sugan tahay waman yatawakkal cala allah fa huwa xasbu qofka ilaahay subxaana watacaala tala saarta oo si dhaba u tala saarta ilaahay subxaana watacaala waa xasbu waa ka ku filan weeye alaysa allaahu bikaafin cabda ilaahay miyaanu addoommadiisa ku filan ama addoonkiisaanu markaa ku filan waa ku filay waman aqradahu jaazaah qofka ilaahay subxaana watacaala wuxuu hor u marsada oo wuxuu ilaahay subxaana watacaala siiyey wax la mida bixiyana ilaahay subxaana watacaala waa ka abaalmarinaya wa tasdiiqu dalika fii kitaabi illah arrintaa caddaynteeduna ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ayay ku sugan tahay man da ladii yuqridu llaaha qardan xasanan man da ladii yuqridu llaaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kahiira waman istajaara min cadaabi ajaara qofka ilaahay cadaabkiisa ka magan galana ilaah jalla wacalaa waa magan gelinayaa wa tasdiiqu dalika fii kitaabi illah arrintaa caddaynteeduna kitaabka ilaah bay ku sugan tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waxa uu ilaahay yidhi ilaahay xadhigiisa ku midooba oo qabsada oo ku kulmahana kala tegina qofka ilaahay subxaana watacaala xadhigiisa qabsada oo ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaada ilaahay subxaana watacaala tala saarta ilaah jalla wacala isaga ayaa markaa ku filan waman dacaahu ajaaba qofka ilaahay subxaana watacaala bariya oo wax weeye marka lana yimaada aadaabtii ducadu ay lahayd shuruuddii ducada lagu aqbalayana marka laga helo ilaahay subxaana watacaala waa ka ajiibayaa wa tasdiiqu dalika fii kitaabi illaahi caza wajalla arrintaa caddaynteeduna ilaah kitaabkiisa ayay markaa ku sugan tahay waana qowluhu jalla wacalaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan waa aayaddaas weeye marka waxa uu ilaahay subxaana watacaala yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii nebi maxamedow hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan u sheeg fa innii qariibun waan dhowahay ujiibu dacwata addaaci waxaan ajiiba oo a maqlaa baryada ka baryootamaya idaa dacaa markuu baryayo qofka ilaahay subxaana watacaala bariya wax weeye marka shuruudii dacwadda lagu aqbalaya muxuu baryada lagu aqbalaya markaa la yimaada aadaabtii dacwada iyo baryadu ay lahaydna ilaaliya ilaahay subxaana watacaala waa ka ajiibayaa sidaasuu markaa taabicigaasi markaa wax weyn uu yidhi kalsoonida ilaahay subxaana watacaala lagu kalsoonaado walaalayaal ulama jeedno inuu qofku asbaabaha oo dhan uu faraha ka qaado taa loolama jeedo waxaa laga wadaa ilaahay subxaana watacaala kalsoonida lagu kalsoonaanayo waxaa laga wadaa inuu qofku dadaalkiisa uu bixiyo inta karaankiisa ah shayga uu doonayo asbaabtuu ku heli lahaana markaa uu la yimaado hadduu maalan arsaaqad doonayo
inuu markaa shaqadii dee la yimaado ilan xaglo laaban xoolo kuma yimaadaane hadduu uba doonayo inuu dee guursado. Wakadalika shay uu neceb yahayna inuu markaa ka fogaado oo iska ilaaliyo asbaabtii shaygaas u soo jiidi lahayd. Matalan, xanuun buu ka baqayaa, waa inuu xanuunkaa iska ilaaliya asbaabaha xanuunkaa markaa keenaya. isagoo markaa qofku sidaas uu samaynayo uu karaankiisa uu la imanayo ayaa haddana waxaa la rabaa inuu arrimaha ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigo. maxaa yeelay qofku wax kasta uu jecel yahay asbaabteeda uu la yimaado iyo dadaalkeeda iyo wax weyn tamirta uu bixiyaa ku heli maayo haddaanu ilaahay subxaanahu watacaala ku garab gelin. sidaasi la mid a shay uu qofku ka baqayo haddii uu sameeyo wax kasta uu shaygaa isaga baajin karo shaygaasi markaa ka baaqa maayo ilaa inuu ilaahi subxaanahu watacaala garab mariyo mooyaane. marka kalsoonida ilaahi subxaanahu watacaala u kalsoonaadaa waxa weeye inuu qofku asbaabtii markaa la yimaado wuxuu doonayo asbaabteed uu la yimaado, makruuhaadka iyo waxyaabuhu nacayana asbaabtu kaga badbaadi lahaa inuu markaa la yimaado. matalan, waxaynu maraynaa wakhti runtii caalamka dhan buu isku dhex daadsan yahay oo isku buuqsan yahay. xanuunka aynu soo sheegnay ama fayraska yare corona fayraska la yidhaah oo aad iyo aad markaa u intishaaray xanuunkani, sida markaa culimmadu ay sheegayaan dhakhaatiirtuba taariikhdiisu waa 2 sano kahor weeye bilowgiisii hore markii la ogaaday soo baxay, laakiin intii hore uu iska qarsoonaayo dee sidan oo kale umu ahayna iminkumbuu caalamka aada ugu faafay. yacni khilaal al-ashhuri al-maadiyaat, dhowrkii bilood iminkuu dambeeyey ayuu si aada markaa u faafay xanuunka isaga. ruuxa muslimkii waxaa la doonayaa inuu asbaabtu isaga ilaalin lahaa oo dhan inuu markaa la yimaadaaba la doonaya. wax kastoo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan oo ay yidhaahdaan hal la sameeyo dawaayn markaa waxay lala yimaada. maca daalika, tiyo asbaabtii lala imanayo oo la dadaalayo baa waxaa la rabaa ilaahay subxaanahu watacaala lagu kalsoonaado. haddaad tiraahdo waan dadaalayaa sanitationka iyo nadaafaddan ku dadaalayaa, intaasoo jeer baan farxalanayaa, dadka qufacayaan ka fogaanayaa, meelaha wax weeye dadku ay isugu yimaadaan oo dhan baan iska takoorayaa, intaasaa igu filan. haddaad tiraa taasi wax weeye markaa ku bixi mayso kuguna filaan mayso, waan ilaahay subxaanahu watacaala tala saarata. asbaabta waad la imanaysaa, ilaahayna subxaanahu watacaala waad tala saaranaysa. waxaanaad qalbigaagad aad u sheegaysaa sheyga ilaahay subxaanahu watacaala kugu talagalay inaan wax kaa baajin kara aanu jirin, shay ilaahay subxaanahu watacaalana kugu talagelina wax yacni anaanad helayn qofku inuu taa markaa dareema. rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi xadiiska wada taqaanaane tawakulka ku saabsan, waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, low annakum tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakulih la razaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. isagoo asxaabta la hadlaya ama guud ahaan ummaddiisa isagoo la hadlaya waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii ilaahay subxaanah watacaala idin tala saaran lahaydeen tala saarashadii dhabta ahayd waxau ilaahay subxaanah watacaala idiin arsaaqi lahaa siduu shimbirta u arsaaqayo. aroorti iyadoo bog laalan ama gaajaysan ayay markaa caraabaysa oo wax weye markaa ay kalahaysa, waxay galabtii ay soo caraabaysaa oo buulkeedii ay ku soo laabanaysaa iyadoo dheregtay. waladaawo fiirsada walaalayaal, baarakallahu fiikum. aroortu shimbirtaasi waa ay duulaysaa waa ay cararaysa, asbaabtii markaa ay la imanaysa shimbirtu meel ma fadhiisanayso way cararaysa. aroorta marka ay socoto way gaajaysan tahay oo caloosheedu waa ay maranta, markana ay socotana shirkad ay u shaqo tegaysaa ma jiro, xafiis ay u shaqo tegaysaa ma jiro, dukaan ay u shaqo kalaysaa markaa male, meel ay wax ka dhigaysaa markaa ma jiro. wax weeye waa un waa ay soconaysaa wey waa cararaysaa. marka galabtii waxay soo caraabaysaa iyadoo dheregsan oo calooshii ay dabirsan tahay ayay markaa ay soo laabanaysaa. macnaha waxaa xadiiska laga gol leeyahay shimbirtaasi ilaahayna waa ay tala saaranaysaa waa kalahaysaa, yacni maxaan ku dhahdaa xarakaadna waa la imanaysa. sidaasi la mid a qofka inuu taxarugu markaa la yimaado activity markaa uu sameeyo ilaahayna subxaana watacaala uu tala saarto, sidaasaa markaa wax weeyaan ayaa markaa la raba oo markaa wax weeye la doonaya. wax kasta weeya marka ilaahayna subxaana watacaala shay kastaaba asbaab buu u yeelay, wahuwa musabibu lasbaab, shay kastaaba asbaab buu u yeelay. guushu asbaab bay leedahay markaa lagu gaadhay, guuldarradu asbaab bay markaa ay leedahay. waxa weeye markaa qofku guusha uu doonay asbaabteeda waa inuu markaa la yimaada, guuldarradu uu ka cararayo iyo waxyaabaha naftiisu ay nacayso uu ka cararayana asbaabta horseedaysa qofku inuu markaa iska ilaaliya. haddaynu qodobka koowaad intaa kaga soo baxno oo iska hordhac ahaa,
waxaynu insha allahu tacaala si kooban u dulmaraynaa asbaabta qofka ka saacidaysa inuu ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonaado, ama waxyaabaha qofka waxa weeye kalsoonidu ilaahay subxaanahu watacaala ku qabo u siyaadinaya u kordhinaya. Waana runtii asbaabo muhiima ayna tahay inaynu wax weye markaa ku dhegaysano dhegeysoo jeeda iyo quluub markaa wax weelanaysa. Asbaabtaas waxaa ka mid a alcilmu billaahi subxaanahu watacaala, ilaahay oo aqoon markaa loo yeeshaaba markaa number oneka ah, inaad ilaahay subxaanahu watacaala aqoon u leedahay waa number one bay markaa wax weyn ay ka noqonaysa. intaad ilaahay subxaanahu watacaala aqoon u leedahay ayaa markaa gaarsiisnaanaysaa kalsoonida ilaahay subxaanahu watacaala aad ku qabto qofka ilaahay subxaanahu watacaala.